gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay goobaha lagu barto farsamada gacanta. Naciima xuseen ayaa warbixinta warkan muqdisho ka soo dirtay. burburkii dalkan uu soo maray waxaa dhexda ka baxday adeegyo badan oo muhiim u ahaa bulshadii dalka Soomaaliyeed. Halkan idiin muuqata waa xarunta lagu farsameeyo laguna barto waxyaabaha gacanta lagu sameeyo, waxaana goobtan oo lagu magacaabo xalla bariisi saameyn la degtay wax soo saarka biraha ka soo gaartay dowlad la'aanta ay soo martay dalkan in ku siman 25 sano. hayeeshee sanadkii ugu dambeeyey ayaa la bilaabay shaqagelinta warshadan soo saarto agabyada qusaya biraha, waxaana kormeer shaqo ku tagay dowladda hoose ee xamar hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. waxaana warbixin ka dhageystay maamulka xaruntan. haddii aan nahay warshadda Hayla Barisa Group, waxaan maanta farxad weyn noo ah inuu na soo booqday gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho oo u kuurgalayay warshaddan waxa ay qabato iyo waxa ay tarto. aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno gudoomiyaheena gobolka. annagoo ka shaqayn doona insha allahu tacaala wax alla wixii gobolkaas oo baahi u qabo ama nadaafada ama wax walba inaan qabanno insha allah. waxaana leenahay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada noo yimideen, iyo gudoomiyaasha degmooyinkaba iyo agaasimayaasha guud iyo ciidamadaba, waxaan daleena aad iyo aad ayaan idinku faraxsanaa. runtii waan ninkii ugu horreeyey, gudoomiyihii ugu horreeyey runtii oo na soo booqdo. marka waxaan leenahay ilaahay mahad ka gaarto, asigana aadaan ugu mahadinaynaa wixii tallaabo oo howl ah oo horumarin ah oo ku dhawaaqay oo 2016 horumar waxaan qabanaynaa gobolkaana u qabanaynaana. Hayla Barisa Group waxay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan, waxna kala qabtaan insha allahu tacaala inaan dhammaystirno wax alla wixii baahiyo gobolkaasi leeyahan. waan rajaynaynaa guntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hambalyo la wadaagay shaqaalaha ka shaqeeya xarunta Hayla Barisa ee dhacda magaalada Muqdisho. waxaa maanta farxad noo ah runtii inaan soo booqanno warshad oo aan dhihi karno meel wax laga bilaabi karo ayay joogtaa Hayla Barisa Group. waa warshad xilligii siyaad barre, dowladdii siyaad barre la dhisay, laakiin nasiib darradii waddanka ku dhacday ay ku habsatay. waxaa si muddo hadda inay kasoo kabanayso alxamdulilaah. annaguna imaashadaynu ma aha iska socoya booqasho kaliya, maahan waa dhiirigelin ay ayagana u tahay, annagana fursad ay noo tahay in waddankayna burburka baahsan uu ku dhacay inuu maanta warshado uu leeyahay oo qalabka qaarkiis laga heli karo oo laga raadi lahay dibadda, maanta ay suuragal tahay in halkan lagu sameeyo. sida aan soo aragnana wax badan halkan lagu sameeyey ee maanta lagu isticmaalo magaalada Muqdisho, haddii aaleeda gaadiidka, haddii aaleeda guryaha ganjeelooyinka, waxaa intaas weeliso runtii oo na dhiirigelinayo dugsi oo aan ogsoonahay maanta baahida loo qabo ama ogsoonahay waa farsamadii gacanta. waa ogsoontihiin Polytechnico ayaa ka furaa jirta waddankan ka jiri jirtay, iyadana burburkii ayaa saameeyey. maanta waxaad moodaa ifafaalaheedii inuu ka bilaabanayo halkan ubadeer yar, waxyaabay aysan cayaanay sameeyaan aragnay oo xagga korontooyinka iyo biyaha iyo tubooyinkii ah. kadibna dugsigii aan tagno waxaan la soo kulannay arday ka faa'iidaysanayso fursaddan ayada ah. marka baahi badan ayaa loo qabaa farsamadii gacanta. maanta wixii buug lagu qorayay oo kale, jaamacad badanaa ka furan waddankii, iskuulaad badanaa ka furan, laakiin dugsigii farsamada gacanta waa ku yar yahay. marka waxaan dheelayna ubadka Soomaaliyeed iyo baamooyinka iyo baabayaashu waa uga faa'iideeyaan ubadkooda farsamada gacanta ha baraano. wax weyn ayay noo tahay, wax badan ay ka qabso, ayaguna mustaqbalkooda ayay maaragtay qayb ka qaadanaysaa, annaga dalkaynana dhismihiisa iyo dib u dhiskiisa ayay qayb ka qaadanaysaa farsamada gacanta. waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Hayla Barisa Group, ayaana si gaar ugu mahadcelinaynaa oo ayagu u dhabar adeegay waxyaabihii soo dhaco dhan na u soo joogay, maantana inay dib u soo kacday warshaddii ka shaqeeyey ee weliba heerka haddaan aragna soo gaarsiiyey. waxaan rajaynaynaa intaa in ka sii badan ayaguna inay gaarsiiyaan. sidaasi la mid ayaan waxaan ugu mahadcelinayaa runtii gudoomiye ku-xigeenadeedii dhowr jeer ayaguna hadda ka hor yimiday ee soo booqday ee ku dhiirigelinayay in warshadani ay sii shaqeyso. Nimca Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.